ay u bilaaban lahayd qorshaheeda ay dowladda geli doonto haddii ilaahay idinka dhigo. Mudane gudoomiye, mudanayaal, shirkaas bishii 15-keeda ilaa 17-keeda garoway nooga qabsoomay shirka wadatashiga bulshada reer Puntland, shirkaas oo kasoo qayb galeen golayaasha dowladda Puntland, xubnaha ku matala golayaasha dowladda federaalka ah, bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkaas oo ujeedadiisu ahaa in bulshada Puntland wada tashadaan, dibna u fiiriyaan halkii laga yimid, marxaladda hadda ku xeeran iyo meesha la hiigsanayo. Shirka waxaa kasoo baxay talooyin iyo go'aano loo soo jeediyey dowladda Puntland si ay wax uga qabato kuwaasoo la xiriira Puntland iyo xaaladda ku xeeran, sida midnimada iyo sugidda amniga, horumarka dowladnimada iyo dimuqraadiyeynta. Waxaa kaloo shirka kasoo baxay arrimaha federaalaynta Soomaaliya iyo doorka Puntland, sida dib u eegidda dastuurka doorashooyinka 2020-2021, qaybsiga awoodaha iyo khayraadka, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo wada hadallada Soomaaliya iyo maamulka Soomaaliland. Waxaana ballan qaadeynaa in aan dadaal xoogan gelin doono fulinta talooyinkaas inta lagu guda jiro muddo xileedkayga. Gabagabadii shirweynahaas waxay ku taliyeen kasoo qaybgalayaasha shirka in dowladda ay dhigto gogol ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadeed si looga tashado doorashada 2020-2021. Anigoo tixgelinaya soo jeedintaas, waxaan qaatay go'aan ah in aan dhigno gogoshaas magaalada Garoowe, ayna isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo sidoo kale in aan safarro ku tagno magaalooyinka Muqdisho, caasimadaha maamulada. Nasiib darro, weli dowladda federaalka ah kama aysan soo jawaabin baaqaas. Waxaan golaha baarlamaanka iyo dadweynaha reer Puntland u cadeynaynaa in dowladda Puntland mar kasta diyaar u tahay, haddana u tahay in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ah ee Soomaaliya, laakiin madaxda dowladda federaalka ah ay tahay cid diidan in wada xaajoodkaas la galo isfaham laga gaaro arrimaha cakiran, arrimaha federaalka. Mudane gudoomiye, mudanayaal, dowladda Puntland waxaa lagu dhisay hadafka ah in la helo hab dowladeed oo dadka reer Puntland isku maamulaan, isla markaasna la raadiyo dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaalka oo Puntland sidaa uga mid noqoto. Si loo ilaaliyo midnimada dalka, sida ku cad dastuurka Puntland qodobkiisa 4 farqadiisa 1-aad, Puntland waxay door shariif ah ka qaadatay shirarkii dib u heshiisiinta Soomaaliya iyadoo la garab istaagtay taageero siyaasadeed, ciidan iyo dhaqaale. Waxay intaas u sameynaysa in la helo dowlad federaal oo Soomaaliyeed oo waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, si mar kale looga baaqdo burburkii 1990-kii. Dowladda Puntland waxay ka tanaasushay danaheedii gaarka ahaa si loo xaqiijiyo dhismaha dowlad Soomaaliyeed sida la wada socotaan. Dowladda Puntland waxay diidanayd ilaa iyo shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliya ka dhacay carta 2000 in dowladda Soomaaliyeed lagu dhiso nidaamka qabaliga ah ee 4.5. Shir kasta dowladda Puntland waa caddaa mowqifkooda, mar kastana waxay uga tanaasulaysay in uu burburin nidaamka dowladeed ee markaa jiray. Waxa ugu dambeyn heshiiskii dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay ku kala saxiideen Abriil 2016 magaalada Garoowe, ayna goobjoogayaal iyo damaanad qaad ka ahaayeen beesha caalamka, kaasoo caddeynaya in nidaamka awood qaybsiga 4.5 aan mar dambe dib loogu noqon doonin, isla markaasna heshiiskaas lagu caddeeyay geedi socodka looga bixi lahaa, taasoo ahayd in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ka wada heshiiyaan nidaamka doorasho ee ugu habboon si waddanka uga dhaco doorasho qof iyo cod. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la wada soconaa in dowladda federaalka ah ay ku fashilantay inay guulo laga gaaro lagana heshiiyo nidaam doorasho, dhammaystir dastuur, awood qaybsi, khayraad qaybsi, nidaamka maamul maaliyadeed, nidaamka garsoor iyo maqaamka caasimadda oo dhammaantood aasaasi u ah hirgelinta nidaamka federaalaynta waddanka. Intii aan xilka la wareegay, waxaa dhacay hal kulan oo isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah, kaas oo guuldarro ku soo dhammaaday, taas oo sababta ugu weyn
أي أحد إن مدح الدولة الفدرالية أي أود ده قوان كجاردة أرماها مصيرية أي ربين إن أي كليجود إسكو كوبان تاسو كسو أرجيد الدستور كفدرالية أي مبادئ الفدرالية إنت الدلك وحا إنت سيدين عدوي نيسا دولة الفدرالية يدعو عن كلتشن لجنهش النظام كدورشة وحيد يارش حير أي وقت لجلين إن دورشة الأوغلو كاسو شرعيين يا إن دورشة الأوغلو نظام أحزاب تبدن إيه نظام كأود قيب سيئة 4.5 أو إسكو دفن كاسو كسو ورجي دستور كميلغار كا إيه دولة الفدرالية إسلام مركاسنا إيه دولة بنتلان كسو ورجي ستي عدوين إيسان عرقتي دي دو كو آدن قلبلا صوصعدا dowladda Puntland waxay markasta ku taagan tahay in doorashada golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha ay ku dhacdo waqtigeeda laga fogaado muddo kororsi keenin kara xasilooni darro iyo burbur in la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyay kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka ku meelgaarka in saamilooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo degdeg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareeraysan doorashada taas oo ah waajib dastuuri ah waxaan cadeynaynaa in gudiga doorashada madaxa banaann ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah laguna heshiiyay mas'uuliyadooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka ah in beesha caalamku ka shaqeyso sidii ay ku dhici lahayd doorasho loo dhan yahay laysla ogol yahay kuna qabsoonta waqtigeeda iyadoo la tixgelinayo in aan dowladda federaalka ah dhamaystirin shaqooyinkii aasaasiga u ahaa qabashada doorashada qof iyo cod waxaa kaloo jira in dowladda federaalka ay ansixiyeen xeerar badan oo aan loo marin habraaca xeer dejinta oo ay ka mid tahay in xeerka ay ka mid tahay lagana la tashan cidda ay khusayso oo ay ugu horeyso dadweynaha iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa xeerarkaas ka mid ah xeerka batroolka oo ahayd in laga heshiiyo habqaybsiga khayraadka inta aan xeerka la ansixin dowladda Puntland waxay horey u cadeysay maantana ku celinaysaa in xeer kasta oo aan dowladda Puntland lagala tashan inaysan qayb ka noqon doonin fulinteeda haddaba dhaqamadaas aan kor ku soo sheegnay oo ay ka mid yihiin wada tashi la'aan awood sheegashada siyaasadeed deeqaha caalamiga iyo ku dhaqan la'aanta dastuurka waxay qayb ka yihiin aragtida guracan ee la rabo in lagu wiiqo nidaamka federaalaynta Soomaaliya ee lagu heshiiyay aragtidaas oo ah mid u adeegaysa dhiirigelinta nidaamka Soomaali ku burburay ee dowlad dhexe oo xoog leh strong unitary system sidaa daraadeed waxaa la gudboon dadka reer Puntland iyo Soomaali inteeda kale in ay ku baraarugsanaadaan aragtiyahaas ku raacan ilaashaana nidaamka federaalaynta waddanka in aysan ku ciyaarin siyaasiyiin dana gaar leh mudane gudoomiye mudanayaal dowladda Puntland waxay mar walba soo dhaweynaysaa sidii dadweynaha iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ugu tashadeen aayahooda horumarinta deegaankooda iyo dadkooda una sameeyeen dib u heshiisiin dhab ah iyo yegleelid maamul loo dhan yahay oo hanta hoggaaminta Galmudug taasoo qayb ka noqonaysa nabad ku wada noolaanshaha bulshooyinka dariska sida Puntland iyo Galmudug iyo ka wada shaqaynta la dagaalanka argagixisada dembiyada abaabulan iyo xakamaynta colaadaha beelaha wada degan oo dariska ah kuwaasay ugu dambeysay sidii loo maareeyay colaadii beelaha ee taagnayd loona abaabulay dib u heshiisiin bulsho sidii shirkii ka dhacay Bandhiiradley isla markaasna laga wada hawlgalay argagixisadii dadka ku dhibaayay magaalada Gaalkacyo iyada oo qayb ka mid ah la laayay qaybna la soo qabtay waxaan rajaynayaa in la joogteeyo wada tashigaas dowladda Puntland waxay sidoo kale soo dhaweynaysaa heshiiskii taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Nairobi oo lagu dhameystiray khilaafkii u dhexeeyay madaxweynaha Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam iyo golaha isbedeldoonka Jubbaland taas oo Puntland qayb ka ahayd isu soo dhaweynta madaxdii kala aragtida duwanaa dhammaan dadaalladaas aan soo tilmaannay ee Puntland qayb ka ahayd
waxay ka tarjumaysaa sida Puntland ay u daneeyayso u dareensantahay mas'uuliyadda weyn ee ka saaran taabagelinta hanaanka federaalka xalinta khilaafaadka ka dhexeeya bulshada wada dhisatay maamuladaas iyo xoojinta iskaashiga dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka